بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورد دق دق من ان ترقي اوغو بدنا سوماري لان او توبر اوغو بحي دالكاسي اتوبيا توبر لوغو قاد دالكاسي اتوبيا كسر وادا مقال غسي شرق راي سوردني ويغا سو قاري مغالا دا تقوى چالي ايا موچنا يتاليا عيدن كقران كسومال لانو اسماعيل تاني او دالكي اتوبيا او دريا كورسد اوغو بدنا عيدن كملتاريغا وحالكا مقال غسي شرق راي اصحاب تا سبسكرام سار چانا قدانو كوا انك بلايغان افرو لايك تيشير تسكر راعي سي توبرو تغيي إذا كان مقلق جوالده هم كودي عيدا كيو قبضنا من انتري جو قبضنا ولا من انتري جو قبضنا السومالي لان أي طلقة سي توبيا لوقا توبر قول سومالي لما لنا مو قلق سي شركة من الفقر سيس بس كرم شان كسر جنب لي جنب فرصة نقطة دولة أورية ومارين كلا أو قرن كو تمريد السومالي لان قرن كتمريد السومالي لان لحقي شيء تلاو قرن نما الشرف أي هي هاي بدينا نقولها وسيرو ظهر كينو تاريخ تمركو جو الرئيسي قيبي قرالك حقابتا قيبي قرالك حارك عقابتا قود اتشمريد السومان لانو يالان دونو يالان دونو دالكو عبد الناصر محمود عبد الناصر محمد حسن بوني مسيركا حديدكا قلياشا يارما دستورك السومان لان ياساسيلي مقالك ايس شارقرا دوز اكا كالور كانو اللو حيشيغ ايان اداقي قراد لاوي مستر تشام علولان اي اداقي قراد لاوي ايالا شاقين تكارق سو قاليو وسيح دار قول ديگاني سيهو انت شاقين si uu inta sheegay saayid aan ku raqbo soo gaaraya Soomaalana oo ka madaxweynuhu horu gaaray oo qoftan ciidan toobar noqon sameynaya safaarad dagaal oo muuqda xasan kastoo dagaal dheer la sii dagaal xulo iyo dhaahay dadana waxii dad joogsan waayay dadka loo qoraya moodi marka garad law iyo qoftan huwan iyo walaad ku yahay xataa darisida qoftan ee Soomaaliland qoftan taas oo dhama Soomaaliland akta baradonta kulut jubrida Soomaaliland ma lanahay waxii ku soo qaldama تمضونا تضطر حق السوق الضوء لكن عكتنا مرنا النادي تورك قالوا إنه هنا حكم إذا حسن الشيخ حيلان حسن الشيخ يين عمر قيله يسمع عمر قيله يدو لده عرب ذو حقيقي في تشوك بأودي دينهن سامن تأيلا ضنطه سمالا أرلا أقول صدا ساس وحيد سياس كيد عبد الله حمد الله مركان أركبوري حسن الشيخ يدو لدي سا يسمع عمر قيله أو فرد يتشوك بأودي دي iyaga oo arkaya saamanta ay u yeelanayso saamanta ay yeelanayso Soomaaliland oo la aqoonsada hadii ay tahay dhaqaale ahaan iyo awood dawladeed ahaanba sidaas la mid ahna waxa iyagana ka dagaalamaya dawladaha carabeed oo iyadana arkaya sidii ay saameynayso sida ay u saameynayso Soomaaliland oo taaba gasha hawsha inta leeg ee socota dadka Soomaaliland بقول كبير لحد ما وجا إن أيه هو دي اللي سكوا هيستوى حاوجو وين إيه اللي جوا هذا يا أما اللي جوا هذا أنا وح أي تاهر هير هبل يح يحلف الله قبطي يهبل باه سيبر يوح عن دامين سدى سدرتيد واختي بدن وح اللي نجوع العين شري سو ما لده وح أوجو وين يا قلب جود كتشرة بقول كيف السكاش نتاي قبيالد يا قبيل قبيالد إيو قبيل يهبل يهبل با مرنبا يهبل إيو مر يمر با مان أهيسن إن شرعي سومالان لأوغي هاي دباتوين كيو لو سومري دباتوين كيو سومري وليو وحي أي كان دحلان دولدو هو دي أي عادفة دا كلها أي عادفة دا كو لوميين إيغا أو لايسكو هايستو إيغا لايسكو هايستو أقون سيغو دي أدون كو أورداني أوي هاي aqoonsiga adduunka oo dhan yahay waxa ugu badan ee lagu wada hadlayo wax ayaa ah ayaa ku miyir la'aanaya reer hebel oo la daba cararayo midda ay xadawgeedu soo dirteen oo waliba inta badan in badan oo ka mid ah ay si toos ah ula safanayeen barid kuwa noloshooda ku duulaanka ku ah oo kaga si daran ah taageero la xadle shacabka Soomaaliland kusiniyan iyaga waxay tixgelinayaan ay tahay ninkani waa nin aan isku reernahay oo kaliya halka markay marayso wuxuu soo xasoo baxaysa in wadanka rajadiisi ay xun tahay oo aynu ku suqayno wadi sidii Soomaaliya oo kale ee waxa la qiimeeya ahayd lacagta kaliya ee aan dal iyo din iyo dawladnimo imidna aan qiimaheeda lahayn qiimo ku lahayn oo kale day lahayn naga ma dhigo horta hadaba waa arin warwar badan leh mar hadii maanta rag waaweyn oo mas'uuliyiinta dalka dhaxalkiisa ka leeyihiin dalka dhaxalkiisa ka leeyihiin
اسماعيل عمر جيل waa oday Soomaaliyeed ee musabbixi ayaa dhibaato wada iyadoo aanay wax qarsoon ahayn dagaalka uu ku jiro iyo sida ugu sida ay ugu iyadoo aanay wax qarsoon ahayn buuri dagaalka uu ku jiro iyo sida ay uga go'an tahay burburka Soomaaliland sida daraadeed waxa aan shaki ku jirin in hoos u dhac weyn ku dhacay shacabkii Soomaaliland ee iyagu ilaashan jiray qaranka Soomaaliland waana arin murugadeeda leh waxa maxay kula tahay adiga halka soo dalay kan daawana maxay kula tahay raayiga soo dhiibo muqaalkan si share gareey subscribe saar channel ka gumareeyna fursad noqoto daawada oo waraya muqaalka si share gareey kursi maana soo qarinta Soomaaliland arkan ismu chain idin la yahay subscribe tii like t-shirt la dhaam muqaalka si fugay raayiga soo dhiibo adiga wax kula tahay kooxda koobad waa mucaarad si sax ah oo wadaneed ku dheehan tahay wax u mucaarada mucaaradadan waxay tahay inta badan soo bandhigan dhalisha arrimaha bulshada sida caafimaadka waxbarashada cadaaladda iyo shaqaaleynta iyo waxyaabo kale oo danta bulshada ah kuwaasi oo mucaaradkoodu waa saxda ahaa ee caafimaadka qabay waxa ay caan ku yihiin marka qadiyada Soomaaliland la weeraro waxa ay iska garab taagan xukuumadda talada haysa sagama qasna mucaaradada gudaha iyo difaacida qaranka kooxdani waa kooxda saddexda xisbi qaran iyo ururada cusubba ku jira kooxda labaad waa koox ku guntata xisbi oo koox ku gabata buuri sorry waa koox ku gabata mucaarad xisbi mucaarad ah laakiin mucaaradadu waxay salka ku haysaa shaqsi nacayb waxa aan nacayb weyn u hayaa buuri shaqsiyadda madaxweyne Musabbixi weligood arkay meeshid iyagoo ka hadlaya buuri danta arrimaha bulshada wuxuu waacay shaqsi uun kuwaas waxa ay caan ku yihiin oo ay markasta la sabtaan cid kasta oo qaranimada Soomaaliland hagardaama ku wadan marna kama kala saaraan mucaaradka gudaha iyo danaha qaranka kuwaas oo haddaad ku tiraahdo yacni dowlado shisheeye ayaa nuclear nagu soo dhufanaya Soomaaliland kusoo dhufanaya gantaal nuclear ah baan ku dhufanayaa dad ilaa waxay kugu jawaabayaan buuri taa nagu dhufato soo Musabbixi ku dhiman maayo iyaga oo xanuun Musabbixi ah baa ku dhacay oo sida hadalka u dhigay taa anaga maaha kooxda saddexaad buuri iyaguna waa koox kamid ah ururada cusub buuri kooxdani iyaguna kama hadlaan mucaarad ku saleysan danta bulshada iyaguna waxa ay ku dhacay xanuun shaqsi haddii roob dhagaxaan wata xagga sare inooga soo daatay buuri kooxdani waxay ku oranayaan maxamed kaahin baa ka dambeeya mucaaradadoodu waxa ay ma dhaafsiisana buuri xanuunka maxamed kaahin kooxdanina waxay xanuunkoodu buuri sare ku bilowday markii gudoomiyaha xisbiga talada haya kulmiye lagu wareejiyay buuri maxamed kaahin laakiin kooxdani waxa ay kaga duwan tahay kooxda labaad ay kaga duwan tahay buuri difaaca qaranimada Soomaaliland iyagoo xanuunkoodu waa maxamed kaahin laakiin hala tiicana marka qaranimada Soomaaliland la soo weeraro waa ay difaacaan inkastoo oo mid sumaysani ku jiro oo reer habeelaha kacaaya haddana badankoodu waxa ay difaacaan qaranimada oo kuma xumo buuri saas waxa yidhi cabdiqaadir cukaashe oo ka mid ah xisbiga kulmiye muqaalkaga si shargare raayigaagana kasoo dhiibo meel fogna sii gaadhsi wada hadallo u dhexeeya xisbiga wadani iyo ururka ka ah ayaa saaka ka furmay hotel ambassador ee magaalada Hargeysa wadahadalladan ayaa diiradda lagu saarayaa sidii labada dhinac ay u wada samayn lahaayeen isbahaysi ku wajahan doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo 2024 bisha 19-aad 17-keeda ka ah iyo wadani ayaa hore isbahaysi u sameeyay sanadkii hore ee 2022 xilligaas ay ku guuleysteen shir guddoonka golaha wakiilada Soomaaliland iyo shaqaalaha boodadii adoo waxaan ku talin lahaa mucaarad ee maxafid iyo shicib in ay qarnada Soomaaliland iyo cimilo lagu soo jeedsado dhexda dagaalka weerarka dhexdeena waxna la joojiyo sababta mar haday mar sa qadiyada Soomaaliland weyn meel lagu soo jeedsado qarankeena inuu difaacno dalada inta noqon kana la isku xalal la noqon inta qaranka ay waxna ba waxaan ku la isku hayaa nimankan aad arkaysaana xisbiyaduna ma hadalada yacni ay jeedinayaan hawada isku maranayaan wax alaal xuma yacni uguma aha yacni way dhalilayaan waana ay xunqan dhalisho isku soo jeedinayaan laakiin hamoodana dagaal yacni caadi inuu ka dhaxeeyo warag walaalaa warag xunqan marka dalka yacni saaxiib ah warag dalka wada ilaashanaya ee ma aha xunqan dad shay marka shacab oo inuu ku raacinaan leey mar markay la isku xalqamelaas waqtan waa wax dhaabsiisan yacni
قال حفظه وحنفسن ما هلكين إنه كمودنا تقال كصحبها إن قال الحقيقة عدوية ذكلي كقول قرنك تبرد سمان لما لنا مقال كجس شركة سبسكرايب نصار تشنا قطعنا كواين لايك تناه كيلوين وضع وانا سألك تصار قف وسط وانا حق عطسنا يا بلاش صحبتنا صحبت قال لايك تنصار وقتا إيوه سبسكرايب كا سنشكر.